بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لمن أصحابت براها سوشيال ميديا أقاسة فيسبوك وإن سلام يا مولودون كاكجوكتان أسالة سعطان موضوع عن صوغ الرأي وحكو سابسيني هاي سفرادة مدحويني فرماجو انت بضان وحيابها لسر دحمرو فيسبوك ماركتي داتك حوغا أنكو تلمامي كرو إن ماركتي aragtidoodu ay yara gaabantahay inta badan kama hadlo laakiin asxaab ma aragtay dad aan aad u qiimeeyo ayaa waxay yiraahdaan kaliya ay soo diraan waxay yiraahdaan arimahan laysadaba marayo maalmahan ee safarada farah badan ee madaxweyne farmaajo bal indhaha aan ku dhufan oo aan isla eegno bal aan aragno siday wax u jiraan dad badan ayaa waxay sameeyeen video editing ayay sameeyeen oo isku dhejiyeen waxay yiraahdeen madaxweynihii safar u aaday madaxweynaha safar uu ku jiraa madaxweynahaasan iyo clipyo uu leeyahay madaxweyne farmaajo uu ka hadlay uu leeyahay xilliga intaan la dooran ka hor uu leeyahay dadkii iga horreeyay madaxda iga horreeyay sida sheekh shariif iyo xasan sheekh safarada way fara badnaayeen ani marka safaradaydu waan soo koobayaa marka aan kala saarno marka adduunka waxaa lagu kala baxaa run iyo been waxaa jira wax mis ah oo dadku ay iska dhaadhiciyaan oo ay alifaan oo laabla kac ay u sameeyaan iyo wax waxaa jira mataqaanaa a reality a wax jira ayaa jira oo adduunka sharci iyo maaragtay kala dambeyn iyo ismaamus iyo waxyaalahaas ku dhisan marka waxaan doonaynaa bal inaan kala saarno aan ogaano videogana haddii aad sii qaybin kartaan ama share aad ku samayn kartaan adigu fixnaan lahaa طبعاً مدحوينها يدولد عصبة أفرت بلد جرتها وبسيشم على نقرة أما وعلى جسور جدي كرا وعلى دليل كرا وأنا وح الديمقراطية وكشقي الدنيا لكن ريشو هديت هاي لابلكا لابلكا على اللي من أقرته قف كدو يرهدو فرماجو مجشنين كوفية ده رقم كسومالي ده أما معاوس محرن تحصل اللي من أقرته وحين قلنا يسألون لابلكا أيو qofka hadii adiga kasoo horjeedid ama kasoo horjeedid iyo nacaybkana waa kala duwan qofka dad nacayb tahay wax kasoo ka tilmaami karta laakiin waa kasoo horjeedi kartaa qofka waxaad dhihi kartaa madaxweynaha waxaas uu ballanqaaday ma uusan samayn laakiin haddii maaragtay aada nacab tahay madaxweynaha wax alla wuxuu sameeyo ama ra-iisul wasaaraha wax walba wuxuu sameeyo waad kasoo horjeedaa kaasi waa nacayb marka nacaybka marka waa gooni ayaa loo dhigaa laakiin oppositionka marka layahay ama kasoo horjeedida marka ay jirto waa wax fiican waa healthy dimuqraasiga adduunku wuxuu ku shaqeeyaa in layska soo horjeedo oo maaragtay si civilize ama si wanaagsan laysaga soo horjeedo marka aan ka hadalno safarada madaxweynaha horta ugu horreyn intaanan ka hadlin safarada ay madaxda qaranka tusaale ahaan madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aadeen maxay kala yihiin sababtoo ah aad ayay noogu fudda inaan idhaahno madaxweynaha safar uu aaday oo meelaha intaan soo fadhiisano iska qaylina madaxweynaha safar ayuu aaday safar hebel ayuu aaday ugu horeyn safarada la aada maxay yihiin ugu horeyn safaradu way kala duwan yihiin waxa ugu horeeya waxaa la yidhaahdo official visit mid official ah oo caana ayaa jirta waxaa jirta private visit mid qaasa ayaa jirta private visitka waxay noqonaysaa in eheladaada aad soo kormeertid ama caafimaad waddan aad u aadid waxaa jira guest of government visit ama inaad marti u tahay dowladda waddankaas oo aad dalxiis aad u aadid marka saas ayuu kala duwan yihiin waxaa kaloo ku jirta working visit mid shaqa marka dadka intooda badan waxay isu qaldaan haddii madaxweynaha uu afgooyo tago ama madaxweynaha haduu tago washington haduu tago waxa leeyahay madaxweynihii safar ayuu galay marka horta hala kala saaro wixii fact ah ee jira iyo wixii fiction ah ee maaragtay mala awaal ah aan kala saarno madaxweynaha imise waddan ayuu tegay inta la doortay waddamo badan oo tegay muhiim ma ahan waddama uu tegay madaxweynaha iyo safarada uu tegay waxaa muhiima meelaha uu tegay ayaa muhiima tusaale ahaan waddamada ugu muhiimsan ee soomaaliya waddamada dariska la abuureen ethoobiya kenya jabuuti waddamada kale ee soo raaca haddii loo eego dhaqaale ama taageerada soomaaliya waxaa ugu soo horreeya waddanka turkiga waddanka imaaraadka carabta waddanka sacuudiga oo ah waddamada uu tegay madaxweynaha waddanka sacuudiga laba jeer ayuu tegay waddanka sacuudiga markaad tegaysid madaxweynaha official visit ma tegin marka dadku taasay ku wareereen official visitka oo caanka ah ee dowladaha dowlad iyo dowlad kale ay ku casuunta wasaaradda arrimaha dibadda ay soo marto brotokolka ay soo marto waa ka duwan yahay kan wuxuu u tegay working visit oo uu casuumay boqol salim salmaan uu casuumay ayuu u tegay tii hore waana muhiim sacuudiga casuumaad marku kuu sameeyo ma diidi kartid
مديري كرتيدو ومانتي ودنكي ود وين هدي له ود ماذا عربته ون رقالة بطنا إسلام كان حرير جنية كده هي مركا إسكتلا في مدحوينها سوماليا كان حدا ترامب أيا مركا إنفيتيشن لو سمي أما لا عزومي أن دي دي كرينا ماركتي تنكلا واحد مهمة قف ما أنت ملاقيا بقى أنا جنبي ده إنه جري قف كلو إسكتلا ملاقيا بقى ويرادو هاي قضايا مديار بقى إن الحونة مية وعزومة دي نجرتا بقى إنه بعزومة عزومة ده كتبتا مركا وهرين سعودي وحوتري working visit أما إن وشقاهان أتقو أو هي ماركتي لو سو عاوين كرا سومال لو سو حابية تاسو مرة بدنا نكادرني مركان لباد وتجن وحو أها عرب مسلم أمريكان سمد أيوة أها ودن كستا أو عرب إن مسلم هدي لقى ربي ودن كسودان وما تبينه هذي مركو مقر ترامب يا إيمانا يا حجا وحالة بقي الدبلوماتيك إنسيدنت أما إن إذا عن شل دبلوماسي نقوله وكلا أبتي سببته هنا السودان سالنا سبحانه وحو تعالى محكمة الدون كأيو سري هي اللي يريه أو أريمه كدا عدار فوري ملاس وكله مركز تاس وتاس ودن كأردن أيو تجي مدحينه وحو تجي الجامعة عربت وobligation وأنا قصب أيو ماش كنت تجي إنه تا قصب أيو تهاي مركز تاس وتاس التركيا واحد أقول مهم سنة مدحينها أنتو حلك أو قبتي أو بلاد كار وحو أها ودن كتركيا ودن كتركيا وحو تجي مدحينها debt relief حلي ذا دو أما صار الله سبحانه ودن كصومالية إنتاجو بليون والدين هي اللي يقول لي هي ويقول لي هين World Bank IMF إيو هي أدها الدنيا البنكية العجائب بحية مركا إسكرها في إن قفك الواحد كديميو إسكرها في إن قفك الواحد كديميو حتى لو قوم أقرأ إن عطك عجائب بحشيد مالها institution كأما هي أدها الدنيا سيدا United Nations تصار عن هذا مركي وتجي أو 1 billion debt relief على هذا أما حوجا لو قبل جيي الدين في سومال لقولها مركي وريسي إلى يحل جي دولة دي كعانك الميليتري أي دعدي سومالي وحال لو أقول هذا أتكد إنك بحسو WHO World Health Organization أو لو دورتي وزير كي هراء عافيمات كي ودن كي توبيا لو دورتي مركي أدون كي وحن في ليادات كي غير كود أو إسكاها الله إسكاها سوكا عصوبح دي إيقوا حنافسن وحيا لها تم فهمان مركي أدون كي فاكت إفكشن وكو سوحدا مركي جوردن هدي أنكا سوتقنا تركي أنكا سوتقنا madaxweynaha wuxuu tagay wadanka imaaraadka carabta isku tagay 460 milyan ayaa loo ururiyay Soomaaliya marka dadka same time isla xilligaas waxay is weydiyeen aawi lacagii waxa soo dhan la bixiyay aawi lacagii halkay ka baxeen lacagaha hadii aan ku soo celin uma shaqeeyaan in la yiraahdo 460 milyan oo dollar ayaa Soomaaliya loo ururiyay madaxweyne farmaajo inta la soo wac madaxtooyada lama oranayo dahab shiil tag lacagti 460 milyan meeshay taalla markuu soo qaatana jeebka ma gashay adduunka saas uma shaqay adduunka wuxuu shaqeeyaa fact waxa jiraa fiction wax mala awala lacagaha waxa loo bixiyaa waxaan aragnaa mararka qaarkood in la yiraahdo dawladda imaaraadka ayaa waxay siisay qalab beer ay siisay dawladda imaaraadka lacagtaas ay bixinayso dadkeeda ku shaqaleysa hadii aan lahayn maartu wadanka talyaaniga duu ahaan laha haduu ahaan laha wadamada kale waxay ku shaqaleeyaan dadkooda ku shaqaleeyaan turkido kale markay sameeynaayaan dadkooda ku shaqaaleeyaan marka waxyaalaha dadku waa in la ogaado waa lagu shaqaaleeyaa macnaheedu waxa tahay lacag oo cash aad u yar tahay u bato 100 milyan la soo siiyo Soomaaliya sanad socon 25 milyan ay u baahan tahay maalintii in lagu socodsiiyo hadii saas loo eego marka dadku waxay arkayaan madaxweynaha safar iyo galo tusaale ahaan hadii official visit uu tago UK uu tago dadaya waxa kuma maayo UK muxuu u tagay UK wuxuu u tagay working visit ayuu ahaa working visit waxaa lagu garanayaa officialka hadii official ama si caalami ah oo rasmi ah u tagi lahaa wadanka Britain u tagi lahaa boqoradu la kulmi lahaa 21 madfac ayaa loo tuuli lahaa 21 gun stroke ayaa la yiraahdaa laakiin dadka xogaa intooda badan ma fahmayaan sababta oo qalbigooda waxa ku jira kaliya madaxweynaha safar u aaday wax baaris ku soo dhajinaya waxa soo kale marka qofku waxa loo yimaadaa fact iyo loo yimaadaa madani madaxweynaha maxaa ka soo qabtay mission marka Ethiopia markuu tagay wuxuu tagay official visit labaatan iyo koow waxa lagu madfacayaa lagu maaragtay lagu soo dhaweeyay Kenya sidaas oo kale Kenya iyo Ethiopia wadana muhiim ah mar badan laga hadlay ciidamadooda ayaa wadanka joogan deris ayaa nahay business ayaa naga dhaxeeya wax walba ayaa naga dhaxeeya marka taas hadii loo fiiriyo ma dhici kartaa madaxweynaha inuu maaragtay baasha lagu aaday ama iska soo maye wadanka ugu muhiimsan oo madaxweynaha wali aan tagin laba wadan ayaa jirta wadamada ugu muhiimsan wadanka Mareykanka oo isaga dhalasho ka haysto asxaabtiisa ay degan yihiin oo connection fiican u leeyahay wadanka China madaxweynaha maxuu siyaasadda u aadi waayay Hawaii u tagi waayay u dhigi waayay waxaan aadayaa halkan inaan ku soo baashaalo waayo laga ma xasuumin wadanka Mareykanka oo mana socdo marka hadii laga xasuumo ama United Nations ka tusaale hadii laga xasuumo wadanka Mareykanka as USA madaxweynaha waa aadi kara
لكن هذه يونايتد نيشن كتقول مدح وينها مرايكا لا ما حزوين مرايكا لما تقول يونايتد نيشن كنيو مركا تكتير أو كاس واحد سكالي يونايتد نيشن حتى هذه أت هاي مدح وينها الدنك مرايكا يقولون عبيه يكون مدي الكلام فيزا وأنا تيكرتها مدح وينها بلاش مرايكا نوايستا ما تقول سياتل واشنطن يو ماله سق وقتير بدن كسب باش لما تقول سابتو تاسي ود الحيس بوتري مركب مدح وينه ولا كره جاله مدح وينه دلحيس ادي ودنكي امارتي اي دباتويني وحي كجران تاس نو يقولي ودنك قدر جيبوتي وحي كجرتي امارتي حفلته ودنكو لو دبل دغي جيبوتي نو ودنك هو مهم سن حدي لا ايغ ودمد ادريس قالنا هاي سوبتو اي دما يود جوجا ودا سوماليا سوماليا ويلو دوي تاغيرن مركب وحال الربا ان لا كلا صار مدح وينها متغي ودنك ماليزيا او دلحيس لو تغ متغي مايا مدحوينها ما تجي ودنك إنديا ودحيس ما تجي ما تجي مركب مهمة وحي تهاي مدحوينها سفر بطنا مدحوينها مركب سفر هذا دنت الصومالي والسوق أنا بصار عن هدي أي كذا عن شركة وزيرة ورفافين تا والدمضة عربتة هدي أي كذا عن ليش سي ودنك بحرين هدي كذا عن مدحوينها دول وقلا إنجنييريس وين لودرة الشركة أفريقيا وزيرة دارمة هدي بدها هدي كده عن ودن كمالي أما مراك هدي كده عن هدي مدعينه وآذو قلت وإنه آذي يوسف كده وإنه آذا مركب الدون كبروتوكول وحي على القرآن كان كده كاي سنوين وحي تهاي ودن كأسيسم كدستور كيو لجيسليشن ودن كوشقي وحي هاي مدعينه هو إكزيكتيف برانش أو أتميشن وين وزير وزارة ودورته وحنا ودن كحكومة كونسول مينيسترز وحي لا يودن كحكومة دستور كساسي تاي لكن إن ما عرفت ليه مدح وينه سفر بو هذا حتى وح السبستنسي أه وما عرفت له تعبان كروقفك وقال لك أرضى يا سفر إسنا مدح وينه وح هذا قدر مدح وينه ترك هذا وح قصوا قبتي 1 billion debt relief هذي الله وسمي base military amation وما عرفت ليه اسمه إلا فور الربو أو صار صحيح مدح وينه هراء وسمي هذي وتري قدر وما أنت اللي يراه ذو حان إذا نسينا بقول تين لك اللي يراه ذو مدح وينه سفر كاس ومهم إنه تجا marka laakiin waxay kala tahay madaxweynaha in laga soo horjeedo iyo dawladdiisa in laga soo horjeedo ama waxay noqonaysaa baalki marka hadda mar dhaw maxaa soo dhaw in la yiraahdo ra'iisul wasaaraha safar badna airport-ka ayuu shalay joogay tabaan airport-ku wuxuu joogay nalalkii airport lagu dhajin lahaa habeenka diyaaradda inay soo degaan marka dadkaas waxay isweydiin leh siday filayeen iyo siday xaalku u socoto runtii way kala duwan tahay Soomaalida majority-gooda inta badan niyada ayaa u dhisantay dad ayaa waxay ku doodeen in maaragtay madaxweynaha maalin hebel qarax ayaa dhacay maalintii ku xigtay ma xariirada dalkii military ayuu gashay ee kadib safar uu aaday madaxweynaha safarkii barkiirkii wasiirka Allah uu naxariiste oo la dilay siraaj la dilay Allah uu naxariiste oo uu kasoo laabtay saas waa qaabka protocolku uu shaqeeyo koo madaxweynaha hadii xilli wadanka dagaal uu ka jiro ama dhibaato ka jirto dal military uu gashanaya marka mashquulka ma ahan madaxweynaha iyo dawladda markii laga hor imaanay oo la leeyahay sidan waxa la leeymaada wax la taaban karo loo dhig karo madaxweynaha san qaldi ku leeyahay madaxweynaha hadii aan aragno isagoo Dubai intuu safar aan lagayn u tagin oo meel shiishe ku cabay ama wax sameeynaa markaas waa eri karaan waxaan dhig karnaa bal fiiri ninkii aan u talagalnay wadanka inuu noo maamulo Dubai isaga baashaaraya ama madaxweynaha hadii lagu arko sida lagu arko dad kale oo ma aragtay hore lagu arkay in hantidii wadanka ma aragtay inta la dhaco meelaha isbilooyin laga dhisay markaan ku arkno madaxweynaha waa la soo qabanayaa markaas laakiin waxa la rabaa isbeddelka socda ma aragtay xawaarihiisa horta ajoojin karta bayraatay ma jirto sababtoo ah Soomaalida ayaa rabta ma aha wuxuu farmaajo iyo qeyr iyo jawaar iyo ay rabaan ma aha Soomaalida rabta marka nin qofka Soomaaliga hadii maanta survey la sameeyo ama dadka waxa la weydiiyo oo la maro magaalooyinka Soomaalida iyo Muqdisho dil la maro la yiraahdo war ma doonaysa 4 sano ka hor 3 sano ka hor 2 sano ka hor 4 sano ka hor sidaan ahayn inaan ku laabano ma doonaysa waxay ku leeyihiin Ilaahay baan kama galnay wax walba ma perfecta ama wax walba ma saxba magaalada Muqdisho iyo Soomaaliya ma imaan qofkii ku yiraahda been ayuu sheegay musuqmaasuq ayaa wadanka jira wali wadanka waxa kale jira kala dambeylaan ayaa jirta ciidamadii intooda badan ayaan dhahdaas waxa dhacday inay banaanbax ay sameeyeen ay ku sameeyeen jidad qarkood laakiin dad badan ayaa eed waxay saareen dawladda farmaajo hadii loo eego waxa fact of fiction laga saaray dawladda 3 bilood ay mishaar siisay waxay u doodayeen dawladdii hore oo 7 bilood aan mishaar aan siinin laakiin waxa la rabaa eed oo dhan dawladda isugu la saaro dawladda laga soo horjeedo waa wax fiican oo qof walba maalintay uu
oo habi ku yahay oo ku faraxsan yahay laakiin dawladdu waan ka soo horjeedayaa waxaan nacbahay ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha qabiilku ka rashaan nacbahay idi taas aqli ma noqonayso soomaalina hadda qabiil ka xog weyn ma jirto qofka soomaaliga maanta ma rabo waad aragteen sawir hadda facebookiga yaalla wiil yaro todoba jira oo badda baa ku sii dhiman raba ilmihii soomaaliga meel ku baaba'ay marka maanta dad ayaa focus saaray dadka intooda badan muhiimka ah waa dadka ma aragtay aqliga ka shaqaysiya laakiin inta badan dadka waxyaalaha isku soo dhejiyay oo heblo wuxuu aaday safar uu aaday waxyaalahaas ma qiimeeyay laakiin dadka forexaml aniga igu xiran oo kale oo yidhaahdaan cabdinaasir bal arrintan bal indhaha ku dhufo yaa laga gaban wixii kayre ama dowladdiisa ama mise farmaajo ay sameeyeen oo qalada cid ka gabanaya soomaaliya haddii aad aragtid madaxweynaha iyo dowladda oo qalada ku jira clip yar hoos ii soo saar ama qoraal yar waxaa tirahdaa madaxweynihii waxaasaa lagu qabta haddii aan ka hadlay markaas anaga uma farin halka inaa madaxweynaha u sacabtino oo guul wada waan inaan uma farin laakiin waxaan kala saaraynaa fake newska oo laiska alifo dhowr maalmood ka hor waxaa la soo geliyey sawir dad mayd ah oo askar soomaali ay ku dul istaagayso ku dul tumanayso kale ayaa qof soo geliyey qof runtii aan islahaa xoogaa waa qof oo macquul aan islahaa marka wuxuu kusoo qoray bal eega askartii farmaajo waxay sameynayso marka dadka intooda badan ka hadlaya qaarkood way fahmeen videogan wuxuu ahaa 2014 wuxuuna ka dhacay meel kismaayo banaankeeda ah shabaabii waxaa isdagaalay ciidamada dowladda waxay ahaayeen dad la laayay regardless of what waxay ahaataba meydka qofka bani aadamka hadduu dhinto wax ka daran aa ku samayn kartid male meydka ayaa ugu daran wax ku samaysa haddaa idishid maxaa kalood ugu samayn kartaa waa waxyaabihii dhaqan xumada ay waddan ka soo baxay oo ay ka mid yihiin in mayd la jiido oo kale dhulka lagu jiido mayd maxaa ku samayn kartaa marka dadkaas xilligaas lagu istaago waxay doonaan ahaadaan shabaab ha ahaadaan kenyaati ha ahaadaan waxay ahaadaan maydku waa wax xariman in ma aragtay qofka haddii cadowgaaga ugu daran uu yahay haddii aad dishid axsaankaad u samayn kartid waxay tahay inaad god qootid oo aasaasid oo ilaahay u naxariisaa tiraadi sababtoo ah qofkaas wuxuu sameeyey ilaahay ayaa la xisaabtamaya marka waxaa jira fake news oo instagram whatsapp ka socda marka video 2014 u ah laakiin hadda ayaamahan raali had hargiba yaa yahay ayaamahan laisma qiyaami karo waxaa laisu qiyaami karin wax walba record ayaa yaala oo laga hadli karaa marka haddii aan kusoo laabto safarada madaxweynaha muhiim ma yihiin waa muhiim madaxweynaha safar kasta oo isaga ama ra-iisul wasaaraha haddii loo baahdo markaas uu yimaado oo danta soomaaliya ku jirta soomaaliya weli hal lug ayaa ka jabsan marka haddii hal lug ay kaa jabsan tahay oo waxaadan cunin aadan haysanin oo waxaad cabsid aadan haysanin oo shilin gaari kuraad haysanin haddii deriskaaga oo guri weyn degan uu ku yidhaahdo aniga ila soo deg ama aniga ii imaaw dhowr maalmood aan wax ku siiyo ila nolo hadduu ku yidhaahdo si gacmo furan ayaa loogu tagaa madaxweynaha inta safar ee hadda uu tegay oo dhan casuumaad ayaa loo fidiyey casuumaadana waxaa jirta wadamo la diidi karo wadanka tusaale ahaan burkino faso a mauritania hadday yidhahdaan madaxweynaha waa ku casuunay madaxweynaha waxaa laga yaabaa isagoo si fiican ula hadlay inuu yidhaahdo xilligan ma soo bixi kare sababtoo ah wadan hadda burkino faso iyo mauritania muhiim u ah soomaaliya inay safar u tagaan ma jirto waayo wadan lacag leh oo taajira ma ahan ma ahan wadan istraatiijig ah oo soomaaliya ku dhegan oo maaragtay marka adduunka saasuu u shaqeeya ma ahan haddii la yidhahda madaxweynaha safar u tagay aniga waxaan aaminsanahay madaxweynaha safaradiis aad ayuu yaryihin ayaan aaminsanahay personally qaas ahaan aniga waxaan aaminsanahay way maaragtay madaxweynaha safaradiisa aad ayuu yaryihin oo waxaa la rabay wadamada inuu tago japan iyo china weli waxaan la yaabanahay isagoo wadanka maraykanka laga casuumin ee laisma casuumo haddii aad tahay private visit oo maaragtay daawo aad u socotid haddii aad tahay guest of the government haddii aad tahay haddii aad tahay dalxiis gooni wa tusaale ahaan madaxweynaha hadda waddanka talyaaniga oo wadamada ugu muhiimsan waddankii soomaaliya gumaysan jiray oo aada u caawinay fondo ayuuta italiano faw waan naqaanaa waxyaaba badan ay qabta laakiin hadda waddanka talyaaniga wadamada eu runtii madaxweynaha matagi waan ka yareysa wadamada la rabay inuu tago oo laga casuumo xataa ay codsadaan in laga casuumo waxaa ka mid a japan china ayaa ka mid a hadaba arteen dowladda japan waxay siisay booliiska soomaaliyeed waxay siisay agab aada u fara badan ayay siisay waxay siisay baabuuro mootooyin waxaas ay siisay marka adduunku saas u shaqeeya adduunka laakiin de facebook aa laiska soo galay ama social media laiska soo galay ama youtube yaa la samaystay kama dhigi karto sheekadu waxay noqonaysaa gabar tuulo waad ka wadi kartaa laakiin tuulo gabar kama wadi kartid fact iyo fiction ayaa jira marka haddii la yidhaahdo madaxweynaha maaragtay wuxuu aaday waddankaasuu aaday inuu maaragtay kusoo baashaalo de waxaan leenahay soo baashaalayna sayaan leenahay dad ayaa waxay ku mashquuleen xataa aan la yaabay madaxweynaha oo safar u tegay kuwaas waa iska fun
ومعرتي حفالة ذا يو باشالك أصحابك في فيسبوك إلى وارسك باشال في فيسبوك ضد أي واحد يكون مشغول المدح وينها أو ييرهدين ضدك وارسك صاين أو المدح وينه الشركة وكيف قال الرياض كم جل المدح وينه هني أو مرتك سكر ولا لوس وجا مسورة مركز دم الله كيس ذا كرا الله صدق لكن وارسك باشال واحد سيريس أنا واحد وارسك باشال وارسك باشال مركز السفر هذا مدح وينها ضد أي واحد ييرهدين مدح وينه أنت سميلني أكو بحذي wrong وغلط وفيك نيوز مدحوينها الديار ذو كصعدين هنا كل فصدم وضن كإستجا مركها عزومة أيوة وقصود راب هايلوت يستاف الديار ذي الله صود راب وكرم جود بات صار هن سعودي أريبيا حتى سعودي أريبيا الإمارات كيلا قصود راب الديار ذي وقلت لك جماعة عربي جوردن هذي دعوة إنه راح الديار ذي مارتي كوميرشال وراح وراعي كرا لكن الديار ذهن مرور بولا صود راب وزيرو بس إنه مدحوينه تاريخ وحلي أي وقت تيجي حتى الجزيرة وها إنه ديره إنه برايفت وكبره أوكي ماش يقول مهم سام بوينت يقول مهم سام واحد تاعي مرايكا جم حوتي وين مدحينا ملش ويدي مركا مرايكا كودن أدون كم مهم سام مجرى مجرى وحنا كهلا ينا دقارة ديلو إيجو إنفلونس ديلو إيجو هديلو إيجو ما أعرف تي إذا ما ديش هديلو إيجو واحد كهلي كرتير ودن كم مهم سام كسي درن مدحينا رلاش مرايكا نيو هيستا كويس كيسة قاركود ماشي دقينا سحابس ماشي دقينا حوتي وين لا معزومين ودن كم مرايكا لا معزومين وايت هاوس كنا معزومين لانك يونايتد نيشن كنا لقى محزومين نايبي لقى يابا شرارك الصوص عضو اللي حدونا ان يونايتد نيشن كنا يوغل حزومين مركا واحد اشوي دين له مدحويناها ما سفر وجعليا مايا مدحويناها وحو جعليا هاي الدانتا والدانكا يا والدانكا سير وحوصو قبن لها وده ما سو تقل لها ما انت هدي اتكتيد والدانكا السعودية ريبيا امارات كايكو صوصيان سدح بقول افر بقول ابن ابتو شام بقول مليان هدي كو صوصيان وما عرفتي ولعقة لعقتها سواء هين كاش ديكو صيان ودن كأي مركا أمرين مايو مدحتو يدا إيو ضدك كوميونيكيشن كأيو والباهينت والشقية والزيرده والفافينت إن وحيابها أنا غير فيسبوك أنكم مشغولون إن أي وقتي وحيانا يكون مشغولان وإسكا باقيستان وأنا سكا باشاران لكن مركا ضدك وما عرفت لالين يرادا الصوب بحيسة إيش كإلاليان معرفتي فيك نيوز كي وحيابها بين أبوك الله الشيكو ومهم أما قف وكسوي دي وقف أديك أصحاب أهدان كو آمين سنة دوك يرادو عبد الناصر أرنتاس مدحوينها وحالي دي سفر دا سوتكا إنتو كبحسان أرنتان سفر بدنا مدحوينها يوح ياك بدن وقصر كبدن وحوها إن يوتيوب كليب الكسومي أصول مدحوينها سفر دا مددك وبحيان مدحوين ياش وبحيان وإن لا يريا طبعا مدحويني هدو سفر وبحيه واسقى وقاس اه او باشال اي شوبين وادايو وان لا يريا اسيك بلاونا يسا مستر فرماجو يسا مر فرماجو هدو ادو لاس فيغاس هدو ادو اما بانكوك وادو شوبين وان لا يريا الله سو افجرا لكن سعوديغا هدو هو حبشي بس دح جر وكو عوا ان لا تغا ادا مر بدن اي كو جيرتا سعوديغا ان سومالي او عطن او ما جيرتو غيس ادو ويبران انا غيدن او جيرتا امارات ساسو كالي China saaso kale America saaso kale ila aan ka soo kabsano wadamadan kale ee maaragtay dantooda goonid ah wata hadii laga reebo wadanka Djibouti oo ah wadan Soomaali hadii laga reebo Ethiopia dan way ku wadataa Soomaaliya sababtaas oo waxay sawal ugu Kenya dan ay ku wadataa Soomaaliya marka Kenya iyo Ethiopia iyo isku meel ma dhigi karaan qadar iyo Imaaraadka iyo Saudi Arabia isku meel ma dhigi karaan way kala duwan yihiin dhaqaale ahaan hadii loo eego way danta kaliya ay kala yihiin bal og yahay wadankan inuu soo kaco masar oo kale madaxweena haddu alle yiraahdo wuxuu u socdaa masar markuu qadar ka soo laabta ayaa ka dib masar ayuu aadaya masar waa wadan xarab ah oo muhiim ah oo history taariikh ahaan waxa ka dhaxeeya xiriir aad wanaagsan ka dhaxeeya marka hadii askar fara badan ama boolis ama milishiyada ama gurwadayaashan loo tababaro danaan ku qabna hadii marka biyar iyaga ka dhamaa ina soo siiyaan badaan ku ilaano waxaan ku leenahay marka adduunkaas u shaqeeya muhiimad waxa ay adduunkaas u shaqeeya madaxweynaha ma ahan inuu lahaa Soomaaliyan ku dhashay Soomaaliyan ku koray passport Soomaaliyan haysta fursad ugu weyn oo aniga aan heli karo waa passport diblomaatig aan qaataa safar aan aad adduunka meel matag ma ahan madaxweynaha hadda waddanka waqti uu ka tagay waddanka Mareykanka ku noola passport Mareykanka uu haysta meesha doonuu aadi kara ma aha adduunka saas tan kale madaxweynaha ma ahan in lacagaha dahab shiil ay u soo dhigan boqolka Saudiiga iyo Sheikh Maxamed bin Zayed u soo dhigan oo yiraahdo bal lacagtii aan qaatay meesha ngaysay adduunka soo mushaqay adduunka sheekada Soomaaliya hadda way ka dhamaatay waa la iska daba yimid xisaabi xilmale ayaa timid hadda waad maqashay wixii ka dhacay dekadda oo risuuraha u tagay waad maqashay wixii ka dhacay airport-ka
marka sheekadii ahaan jirtay hal iska cun ha socoto way soo afjarmaysaa. Laakiin mar walba dadka dhalinyarada ee muhiimka ah ee maaragtay iminka daawanaya waxay tahay shalay iyo daraad ama asbuuc ka hor ama bil ka hor waddanka siduu ahaa iyo maanta siduu yahay ma isku midba. Haddii aad tidhaahdid asbuuc ka hor ama bil ka hor ama hal sano ka hor ee waddanka fiicnaa, haddii markaas anaga dhan waxaa xaq aan u leenahay inaan kasoo horjeysano dowladda kayre iyo dowladda maaragtay ee farmaajo. Tan kale dadku waxay isu qaldaan inta badan dowladda waddanka waxa maamula mudane kayr ayaa maamula oo ra-iisul wasaaraha, oo runtii aan u arko qof dhalinyaro ah, qof daacad ah, qof maaragtay oo macquul ah. Teeda kale waxaa xasuus mudan markii isaga madaxweynaha uu soo doortay, waxaan ka hadlay life-ka, ayaan ka hadlay anoo ka hadlay som gas inuu executive uu yahay xilligaas. Isla markii dhowr maalmood kadib ama dhowr saacadood kadib meesha waa laga saaray. Qofka actionkiisa ma ahan, madaxdu waa inay tagaan meelaha, isku sawiraan dadka wax walba ay sameeyaan. Waa muhiim inay baarto dadka. Haddii gurigii aad ku jirtid oo aadan kasoo bixin, waxa lagu leeyahay lamaba arkaba, meeshuu dhayla ku cunaa qof arka male. Waakan haddii aad banaankii soo baxdid, masaakiintii aad u tagtid, wadde adduunka madaxweyne walba hadduu tegayo Sacuudiga ama Vatikaanka ama waxaa la socda photograph ayaa la socda haddii sawir lagaa qaado. Marka meel lagu nabad helaya male, Soomaali ayaan nahay, Ilaahay baa si noo abuuray meel lagu nabad helaya male. Marka waxaa loo baahan yahay madaxda wasiirada waxqabadkooda nadka inay tusaan. Dadka kale qofka hadduu opposition yahay ama uu kaasoo horjeedo mucaaradku yahay, waa in la soo dhaweeyaa. Marka intaanan ka bixin, waxaan rabaa in mawduuca in yar aan bedelo oo dadkii la magac baxay hor u socod oo maaragtay filinkoodii awel waagii hore Soomaali marka film maanta la qaadi jiray filinkii waa gubtay yaa lay jiray. Marka waxaan idin hayaa dadka waddanka jecel, dadka gulwadayaasha ah, dadka wadaniyiinta cusub oo annaga aan ka mid nahay, in dadkii filinkooda uu gubtay sheekadii waxay isku dayeen inay bedbedelaan oo ay ka dhigaan waxyaaba aan jirin ay ka dhigaan. Laakiin ugu dambeyntii one by one waa laga siibtay. Marka waxay noqonaysaa xaflad inta laysugu yimid oo xafladii ay socon weysay qof walba intuu yiraahdo haye suluugan gelayay oo albaabka madrashada ka boodayna waqta sheekadii. Ninkii Mr. Xidig ee lahayeen filinkii waa ka gubtay. Marka qofka markuu siyaasi maaragtay bishil uu yahay, filinka markuu ka gubto wuxuu la imaadaa filin kale oo filmada cowboy uu la imaadaa, kaasoo ah waxaan rabnaa inaan la xisaabtano, waxaan rabnaa inaan la xisaabtano. Biggest mistake aniga haddaan advisor u ahaan lahaa ama aan dhihi lahaa maaragtay qof la taliya aan u ahaan lahaa, waxaan dhihi lahaa ka bilow ma dhihi lahayn magaalada Nairobi. Sababtoo ah Nairobi adi sababa haddii adiga aad ka bilowdid opposition ama dowlad mucaarada ku noqotid, waa lagu ogyahay meesha u socotid. Waayo dadka meesha ku jira intooda badan magacyadooda iyo wixii marka la arkay waxay u badnaayeen dadkii dowladdii hore wax ka ahaan jiray oo maaragtay waayey staffkii waayey ama waayey maaragtay xoogaa waxyaabihii soo dhex jiray dhayladii waayey way noqotay. Waxay yiraahdeen dowladda inaan ka hor imaana. Dowladda waxaa xaq u leeyahay qof walba Soomaali ama xildhibaan ha ahaado ama ha ahaado qof iska caadi shacba inuu mucaaradu ku noqdo. Dowladdu waa muhiim taas. Hadda maanta haddii aad xafiisad ka furtay aad xafiiska mucaaradka dowladda farmaajo cid kula hadlaysa male. Laakiin dadkan waxay wateen ajende iyo ugu gooni ah oo xukunkii ay waayeen, waxay rabeen sheekooyinkii socon jiray dowladdii hore ee motionkii iyo waxyaalihii ayay rabeen. Filinkii waa socon waayey. Markii uu socon waayey waxaa kasii daran dowladda Kenya inay ay ku tiri iyadoo isticmaalayso Latin word oo muhiima persona non grata ayaa la yidhahdaa Latinka. Waa a diplomatic language ayaa la yidhahdaa. Persona non grata waxay la mid tahay inaadan iman karin waddanka, inaadan joogi karin waddanka. Inta badan Geneva Convention maaragtay Vienna Convention ee diplomatic ayaa loo isticmaalaa. Persona non grata lagu yidhaahdo waxaa lagu siinaya dhowr maalmood waddanka inaad kaga baxdid. Waxaana soo tabiyey shaqsi opposition ah iyadoo aan la yaabay dadka aan islaa xoogaa waxbay kala fahmayaan. Waxay yidhaahdeen hebel waa opposition ama dowladdu ku jiraa. Marka xoogaa wax waa la aqriyaa, runtii akhriska aad ayuu wanaagsan yahay. Maskaxdu waa isku mid, 9 bilood ayay ku raata, lakiin akhriska ayaa wanaagsan. Marka raggaas waxaa filinkoodii waa gubtay. Waxay yidhaahdeen dowladda inaan saxnaan doonina. Saxa dowladda xafiis ka furta shibis ama waaberi ama dabka ka furta xafiis, waxay tidhaahdaan dowladda waa in la saxa. Wax walba dowladda ay qalad ku sameyso kusoo qabta. Laakiin haddii aan idhaahdo waxaan xafiis ka furayaa Addis Ababa ama waxaan ka furayaa Nairobi, dowlad ma saxaysid. Qaranka Soomaali ayaa doonaysa inaad dumisid, ayaa doonaysa. Dowlad lagama saxo Nairobi iyo Addis Ababa lagama saxo, waa lagu dumiyaa. Marka filinkaas iyo kaartadaas waa gubtay. Marka dadkii hadda waa laga xishooday.
dad xilibaana markii aan soo geliyay dad xilibaana ayaa maaragtay aniga magaxayga waa la soo geliyay been abuur ahay waxaan kaa codsanay inaan magaxayga soo gelin ma soo gelinay magac qof maxaan soo gelinay meesha aan waxbaraga hubsan marka waa laa kala dhuntay haddana wuxuu noqday maaragtay wuxuu noqday wax laga xishooda ayuu noqday ma waxaa laga xishoonayaa in maaragtay dowladda opposition lagu noqdo maya qofkii taasina qalad ayuu ku jiraa qof walba oo soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dowladdiisa inuu la xisaabtamo in wax walba la xisaabtamo in waxba lagala hadlo mas-uul ku tahay laakiin dowladda soomaaliya qofkii intuu baxo asoo weli xildhibaan ah qof caadi ah adigoo hadda addisababa ama jooga nairobi ama washington dowladda soomaaliya opposition waad ku noqon kartaa waa wax fiican waa lagu noqon karaa laakiin marka adiga oo reerahaaga iyo kusoo doorteen oo lagu soo doortay oo lagugu dhaariyey kitaabka lagugu dhaariyey qur-aanka kariimka lagugu dhaariyey oo lagu yidhaahdo waddanka soomaaliya ayaa wax walbaad ka horumarinaysa waddankan daacu noqonaysa haddii aad nairobi ama addisababa aad xafiis ka furtid ama shir aad ka furtid oo aad tiraahdid maxaa la yidhaahdaa waxaan kasoo horjeedaa qaranka soomaaliya waa qaranka soomaaliya dadku waxay isu qaldayeen qaranka soomaaliya iyo dowladda soomaaliya waa laba waxyaabada kala duwan soomaaliya waa jirtay waa jiraysa waana sii jiri doontaa laakiin dowladdan afar ama sideed sano kadib dowlad cusub ayaa imaanaysa qofku doono ha ahaado marka waxay kasoo horjeedeen qaranka soomaaliya dad ayaa waxay excuus ugu sameeyeen ama ay yidhaahdeen sababta ay meeshaas ugu hadleen ugu jiren waxay ahayd holiday ayay u aadeen oo waddankan meel holiday loo aada ama dalxiis loo aada ma jira miya raggaas maxaa looga hadli waa lihi waay war xildhibaanadan safar badna anaga maalin walba xildhibaanaan aragnaa xildhibaanada waxaa la rabay local mpga member of parliament inay dadku u shaqeeyaan official xildhibaan oo ka yimid gobolada hebel ama jubbaland ama gobolada dhexe ama cadaade ama ka yimid hirshabeelle ma white house ama china ama sacuudiya lagu casuuma official maya dalxiis ayay u aadaan marka dadkaas focuska hala saro hala yidhaahdo waxaad rabtaan in waddankii aada burburisaan soomaaliya ma ahan dowladda dowladda soomaaliya ma burburin karaan waa lasoo doortay xilligay u dhammaato dadkii soo doortay ayaa ka tuuraya mise farmaajo haddii aan loo bogin afar sano kadib waa ka baxaya haddii loo bogo sideed sano ayuu qaadanaya sideed sano kadib haddii dastuurka sidiis uu yahay wuu ka baxaya sida dastuurka u qoray laakiin maalinta aad tegtid nairobi iyo addisababa markii aad tegtid waxay noqonaysaa in qaranka soomaaliya iyo wixii oo soo kabsigii aada ka hor imaanaysa oo traitor aad tahay oo waddankaaga maaragtay dembigu weyn aad ka gashaa laakiin haddii adoo xildhibaan aa muqdisho aad timaadid ama aad tegtid gaalkacyo aad tegtid ama meel walba oo magaalo walba soomaaliya ku yaallo xafiis aad ka furitid oo aad tirahdo waxaan kasoo horjeedaa dowladda soomaaliya waayo waxaan ku arkay musuq maasuq waayo waxaan ku arkay in qaabkan aad tirahdid waa gooni iyo waxaa kaloo soo raaca oo aan dhihi kara micnana male waa irrelevant ayaa la yidhahdaa dad maaragtay qurbaha jooga annagoo kale a qurba joog ah dad waaweyna cashi isagu wacday shirar isagu wacay soo fadhiista oo ku mashquula gobolada qaarkood ama jubbaland hay haddii ahaan lahayd ama galmudug haddii ahaan lahayd haddii ahaan lahayd puntland ku mashquula oo yidhaahda qaabkii loo qaybsaday anaga habi kuma nihin nin ayaa istaagay wuxuu yidhi arintan haddii wax laga qaban waayo wax la samayn waayo waxaan hubkeeni ayaan lasoo baxaynaa hubku waan kusoo laaban doonaa hubkeeni ayaan lasoo baxaynaa horta hore ayaa loo yidhi qof qabiil ama dadad ka xoog badan ma jiro dadku waa lasku baabaa waa lais yaqaana hadda maanta in la wada hadlo in wax maaragtay wanaag lagu dhamaysto wax ay ka taraysa male sababtoo ah xabad wiil unbay disha wiil soomaali unbay disha wiil soomaali ma dhaliso waati aan ku aragnay maaratay gaalkacyo hadda wiilashii gaalkacyo ku dhintay yaa xasuusta oo sanadkii hore ku dhintay qof xasuusta male hadda dadkiina waa la heshiiyey waa la isdhex marayaa marka waxaa lays agdhigaa waxaa la sameya wa la yhahdaa balance ayaa lays agdhigaa marka haddii aan wax sameeyey ma faa'iidadeeda ayaa badan mise khasaaraheeda ayaa badan ayaa lays agdhigaa khasaaraha hadduu badan yahay maaragtay waa layska dhaafaa adoo aan isdhahaynin waa lagaa xoog badiya ama sidan ayaa tahay waxaas tan kale hub aruuruskan waa wax ugu fiican ee dowladda soomaaliya qeyre ee farmaajo ay ku dhawaaqeen wax ka fiican ma jiro hubka waxaa wadan kara askariga booliiska ciidamada nabad sugidda iyo dadka loogu talagalay waddankan ma ahan waa ahaan jiray waddan cowboy waa ahaan jiray laakiin hadda waddan maaragtay safaarada ay ka furan yihiin iskuulo ay ka furan yihiin jaamacado ay ka furan yihiin dadkii nabad ay rabaan marka qof oo qaas ah oo muxuu hub u haysan karaa dabcan maraykanka oo kale haddii dowladda soomaaliya ay soo saarto sharci ah in dukaamo qoryo lagu gado oo qofka licen la siiyo laga diiwaangeliyo waa haysan karaa hubkooda laakiin qof shacaba inuu hub haysto waa qalad ciduu doono ha ahaado ma haysan karo waayo
محو هي سنة محو هي إذا ما دنا بتقول هديك الله مكلا قصة هي قفك السعودية قفك حبض الطورة إلى مكلا كذي لكن المهم أنت أنا كبحين وحمر ولا بمهمة بالانس يلا سمية شنو مال مذكور حال سنة كهر ودن كشدو بها ما أنت مية هي هدي وكسي دري أو شيء كذا أي شيء ماتي ده فهمت الله الله يا لكن ده هدي دولة غير أي فرماج أكسر جديد أبا نعبتها هي نعب هذا هو يشيد هدي واحد الله هذا هي ودن كوه في أنا هالسنة كوري الله هذا أما واحد الله ودن كشان سنة كوري في إحنا لكن قف كير هذا ما أنت ودن كشان سنة كوري في إحنا هدي قف كسوح وباهي هاي إسبيتال ما نكوبي لي هذا وحمل كوي عليه تذكر يا قانا يا قانا تذكر يا قانا كلي تذكر كلا هذا حسوم من كران كران تار إن ما نكوبي لقيه وقل مسكح الله في ريو قف كاس وها وح كسو ما أعرف وح نعبي هاي الشخصين يو نعبي تذكر ما بيسا لكن هدي قف كوي ره هذا دولة دان وحنكم معارضة يا جدك صدق كإلى هذا الله مرسين وحنكم معارضة يا لحق بدنا ياتمد maartay adiga oo la imaanay fact laakiin facebook iyo website yada beelaha iyo marka la soo galo yahay san isante taas waa laga tigi qof maartay dhageysanaya male qof maartay dhageysla qashinaysa male madaxweynahana waa muhiim inuu safar kala sii aado safar walba oo Soomaali hata 100 kun oo dollar uu soo helayo hadii aan leedahay Shiinaha Japan hadii aan leedahay qalabka military meesha ku heli laha ilaa wadanka xuna qabtaan ayaa saaran waa in uu aado marka mar walba fake news oo soo galana waa la soo saaray iyadoo respect ay tahay oo qofna aan lagu gafin oo maarta qofna wax lagu sameeyin oo qofna lagu eedeyn way tahay marka intaan ka bixin waxaan idin leeyahay ramadaanka ayaa soo dhow ramadaan wanaagsan afis wanaagsan wadanka Soomaaliya la taageero dawladana fursad hala siyaasada taageero kulli hadii ay sheekadaysan ku socoto wadanka waa noo sii hagaagaya wadanka markuu hagaago qof walba oo anaga naga mid ah ayaa fursad helaya لكن ودنك هدي وكل عشر سنة كارو سدواها أفضل بقى الصومالي لكن دي مدة جوجا كم جودها جوجا وسامين آت وين يكوي على نيسا مرك رمضان كريم حلق رمضان كنا سوق لنا مرور بإن شاء الله وحي دليلة مرور بالسوقرة وحي ما أرتاس ليه أن كهذلنا أنا ركنه وحي أكوسو أركتان دولد هدي أكوسو أركتان دولد واحد إن كعب سنة يا شخصيا هدي دولة الصومالية أتقصوا أركتان أما وزير كود أما حلبان إيه كمد الله شقية أما سفيرة ضوضة أما قف وح مسق ما سق أما شرع إيه الصومالية كسور جيدة فضلا أنا إذا سقاس أيو صدر هدانا كهل لين مركز هدي وغاني سائنا أنا هاي قول ودي أو أسكس عفتم أو دولة أنا دولة ما سعفتم دولة مشارع ما سيسو دولة حلك الدوني مايو لكن وحنا هاي قف وما نتي الصومالي الله ضايانا هاي أو ودن كيس جحل ودن كنا ربعنا ونقضوا دولتنا haddii noqoto in mucaarad uu noqdo ana taageero lagu noqonaya laakiin hadii waxyaalahan oo maaragtay madaxweynaha halku aaday intuu adadii lagu mashquulo waxba keenay meesha dadka debate waxa la sameeyay maskaxiyan oo la wada hadlo oo si wax loo hadlaa wax gardima ayaa loo hadlaa laakiin madaxweynaha intuu aaday madaxweynaha hadda qadar ma ku soo noqdo masar uu aaday waxaana maaragtay ramadaanka kadib waxaa lagu rajayn yahay haduu la yiraahdo haduu ka helo invitation ama azumaad uu ka helo Mareykan iyo China iyo inuu tago sababtoo ah madaxweyne dalxiis uma socdo wuxuu u tagayaa wadanka Soomaaliya ayuu u shaqeynayaa haduu maanta saanu rusheyno usbuuc soo helo wadankii faa'iido been ayuu keenayaa marka waa maashantihiin dalxiisha waa diyaar maaragtay wixii ra'yi ahna maaragtay oo wanaagsan waa diyaar waa qaybin kartaan ama share garayn kartaan intaan wad kulmi doono waxaan idin leeyahay wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.